waa 11 bisha May sanada 2021 waxaana haya Abuukar Cali Cadaabe ku soo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka dunida ee warbaahinta City. Dowladda Kenya oo joojisay duulimaadyadii iman jiray Soomaaliya isla dowladda Soomaaliyana jawaab ayay ka bixisay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka. Jubaland oo daawooyin dhacay ku gubtay magaalada Kismaayo. Howlo nadaafadeed oo ka bilaabday degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Akhbaaraadka caalamka ayaan idinkugu haynaa, waxaana ka mid ah 20 qof ayaa lagu dilay duqeymihii diyaaradaha Israa'iil ee Gaza. Premier League ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka dunida ee warbaahinta City ee u diyaar garoobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Marka la soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilaabno sida hordhaca wararka dunida ee warbaahinta City aad ku daawanayseen ba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa gaaray dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa dalkaasi waxa uu kaga qayb galayaa munaasabadda caleema saarka ee madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni oo mar kale dib loo doortay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaanshi ayaa ka warbixiyay safarka madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Uganda waxa uu kulan madaceedyo la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah, waxa sidoo kale uu fursad siin doonaa si uu u dhageysto jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an inay xoojiso korna u qaado xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka kale, gaar ahaan dalalka sida Uganda oo kale ay jaaliyad ballaaran ay ku dhaqan tahay. Dowladda Kenya ayaa joojisay duulimaadyadii ka imaanayay dalkaasi Kenya islamarkaana imaan jiray dalkani Soomaaliya. Shamis Cabdi Geed oo warbaahintan City uga soo waranta magaalada Muqdisho ayaa warbixintan nooga soo dirtay. Dowladda aynu dariskanahay ee Kenya ayaa joojisay dhammaan duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray labada wadan Kenya iyo Soomaaliya marka laga reebo diyaaradaha qaramada midoobay iyo kuwa hay-adaha gargaarka. Diyaarado siday dad rakaaba oo ku soo wajahnaa gudaha Soomaaliya ayaa saaka lakiyay, iyada oo tallaabadan ay Kenya u qaadayso sabab uga dhigtay qaadka Kenya ay Soomaaliya keeni jirtay oo weli xayiraadda u saaran yahay, halka dowladda Soomaaliyana ay ka hadashay arrinkaasi oo ahaa in gudaha dalka weli aan loo ogolaan qaadka Kenya laga keeni jiray ee Mirooga. Warka soo baxay hay-adda duulista hawada ee waddanka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 11 bisha May oo maanta ku beegan ilaa iyo 9 bisha Agoosto hakad la geliyay duulimaadyadii Soomaaliya ka tegi jiray iyo kuwa iman jiray. Tallaabadani ayaa imaanaysa maalmo kadib markii labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya ay sheegeen in ay dib u soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed oo in muddaha uu khilaaf ka dhex jiray. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in arrinkaasi aysan qayb ka ahayn arrimaha badda iyo qaadka, oo in muddo ah dowladda Soomaaliya ay qaadkaasi hakad gelisay, halka dhinaca kale hay-adda duulista Soomaaliya ay maalin ka hor sheegtay inaan la fasixin qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Shamis Cabdi Geeti, warbaahinta City, Muqdisho. Aad ayaad u mahadsan tahay Shamis. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa warka ka soo baxay dowladda Kenya waxa ay ku tilmaantay inuusan ahayn mid aan lala soo wadaagin. Cumar Guux ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyadii Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in weli arrintaasi si rasmi ah aan lagala soo xiriirin. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in go'aankan ay ka arkeen oo keliya warbaahinta, oo aysan jirin fariimo uga yimid dhanka dowladda Kenya. Duraan ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid aad loogala yaabo xilli ay maalmo un ka hor ay dowladda Soomaaliya dib u soo celisay xiriirkii labada dal si caadi ah loo dhigo nolosha dadka labada dal ayna ka sugayeen arrintaas oo kale. Waxa uu intaasi ku daray in xitaa markii uu go'naa xiriirka labada dal ay duulimaadyada ka mid ahaayeen dhinacyada ay labada dal kala xiriiraan,
وزير دوران ايا شغي ان ارينتاس اي سامين كو يلان اي سولابادة دلبا اساقا او حسي ان اي سنجرين لباتو غارة او دلك سوماليا كسو غاريسا سيدا او شغي وزيركا او كجبابا يتلابادة اي دولادة سوماليا قادي دونتو ايا شغي ان دولادة فدرالك سوماليا اي ارينكاسي كاتشان ايسو سونا ساري دونتو غوان عمر قحربين تسيتي جوار مدحوينها الدولود قبلاتك كونفور قلبات سوماليا عبد عزيز حسن محمد لفتقرين ايا واحد وخابلي وكيلو كسعودي بيش عالم كا كلن كاودي حيي مدحوينها كونفور قلبات سوماليا يو وكيلو كسعودي بيش عالم كا ايا واحد لو قوضة هدلي اريمو دورا هو اي كمتيهين دخالها ايو شركة لو مدلسانيا هاي ان مقالد مغدشو وكدعو وحانا حبناها لوادة لنا عاية المامين إن اي قرب سين دونان مامولك وهقاميه ويهي لفتقرين اي كونفرق البيت وزيرك وزارة خرشين تايو مالقشيقة كونفرق البيت أحمد محمد نونو اياك هدليا ايه وكوض هدلي ان احرم فربادان اي اوغوه الرئيسو حريركا اي لليهين دولد قولات كونفرق البيت اتاقارة جوكتة دا اي سيان ان مدحدان انقور كسو حسني ايهي ده اوشاقيان iyo si qasay waxa een diirada loogu saaray shirkan een shirka een madaxda qaranka iyo madaxda dawlad goboleedada ay ku yeelan doonaan 20ka een bishan aan ku jirno magaal madaxda een Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidii si wada jir ah shirkaas loogu qayb gali laha Jubaland dawooyin nacay ay ku gubtay magaalada Kismaayo kadib howlgalo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaarka u ah maamulkaasi Jubaland ayaa lagu soo qabtay dawooyin dacay oo lagu iibinayay gudaha magaalada waxaana lagu gubay isla gudaha magaaladaasi Abbas Cabdi Yare oo ka mid ah xubnaha hay'adda ayaa fariin digniin ah u diray ganacsatada magaalada oo ah inay ka digtoonaadaan dawooyinkaasi dacay si gaar ah ganacsatadu waxaan fariinaa in walbo ku tacalluq waxyaabaha la isticmaalo inay ka feejignaadaan ay aad uga taxadaraan waxyaabaha ay dalka u keenayaan ama ay ummada ka iibinayaan inay daawadu ay tayadoodu sareyso hadii markaasi ayaga ay kasoo taxadari waayaan waxaan heegan ugu jirnaa inagoo ah Jubaland Quality Control inaan gacan adag ku qabano sida aad aragtaanne aan insha Allah wadadeeda marsiino وعباس عبد يره او كميدا حبنها هي ادا وحانو دقنين او درايي غنعستدا مغالدا كسمايو مركانا عاصمدا دالكا اي مغدشو مغالدا مغدشو اي عاصمدا دالكا وحا حليا داروببكو اي دان كدا شادي باتوين كلدوان او اي كميديهين كالي حرنان شاها ودوين كمغالدا ايو كوا كاليه او ادو فرابدان waxa bilaawday olole nadaafadeed oo arintaasi looga hortagayo gudoomiyasha degmooyinka Shibis iyo sidoo kale Shangaani ayaa iyagu ka hadlaya xaradii ay keeneen iyo wasaqdii inaan ka nadiifino magaalada si bilicda magaalada ay ula jaanqaado magaalooyinka kale ee dhigeeda ah ololahana xilligan aad joogtaan oo ah 3 saac oo habeenimo ayaan ka wadnaa ololaha nadaafada si aan ugu diyaar garowno maalmaha ciidda iyo quruxdeedii مانا كدالي دونا وانا ودي دونا ان شاء الله تعالى وان كشغن دونا بلعيدا لابدا دقمو ما دام اي فود نغوسو هاي سي مناسبة عيدا ان دادكا كنو لابدا دقمو يقودان عاصمة دا يكو عيدان ان مقالا بلعيلا مركا لابدا دقمو وحا كده هاي اسكاشي او دنكسا او امنيقا او اريما بلشدا او نظافدا ان شاء الله تعالى نوحا بلان غادن دونا ان ان دادر قلنا هولاه نظافدا كسو دقمو ينكشي بيسي شنغاني waa gudoomiyasha degmooyinka Shibis iyo Shangaani oo wada olole looga hortagayo dhibaatooyinka xilliyada roobabku ay daan ka dhasha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya markan akhbaaraadka caalamka hadii aynu eegnaa saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in ugu yaraan 20 ruux oo ay markaasii ku jireen caruur yar yar ah ay ku geeriyoodeen duqeyn ay Israa'iil ka geysatay magaalada Gaza wax yar kadib markii ururka Hamas uu madaafi xoog leh uu ku garaacay deegaano ku yaala magaalada Qudus qaybey ugu dambeeyay ee wararka dunida ee warbaahintan sida ay isla soo gaarnay saaxiibyaal markan wararkii ciyaaraha hadii aynu eegnaa Premier League ciyaaraha la ciyaaray Fulham iyo Burnley ayaa wada ciyaaray ciyaartoodu waxay ku soo idlaatay 2-0 Fulham ayaa labada kubadisay caawa
waxaa ciyaari doona waa Manchester United iyo Leicester City oo ciyaartoodu hadda ay socoto daqiiqado qura ayaa ka hartan inay soo idlaato sidoo kale Southampton iyo sidoo kale Crystal Palace ayaa ciyaartooda iyagu waxa ay soo gali doontaa waa markaas 17 iyo qadar 15 daqiiqo ah oo caawa ah daqiiqado qura ayaa nooga hartan guud ahaan waynu daawan doonaa ciyaartaasi soo gali doonta waa markaas 17 iyo qadar 15 daqiiqo ee caaba guud ahaan way geynta saaxiibyal wararka dunida ee warbaahintan City oo idila socodsiinaya anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah dhanka kamerada waxaa ka qaabeynayay Yuusuf Abubakar Ibrahim halka farsamada Umar uu ka qaabeynayo inta aynu dib ugu kulmi doono wararka dunida ee warbaahintan City kiisa xigana waxaan idin kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.